maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bisha May, waxaan ka baxaynaa magaalada Garoowe. Waxaa soo gabangabooway shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna laguna farxin. Laakiin waa Soomaali baa la yahay, waa la isu tegi doonaa midha, waa la heshiin doonaa maray taaba. Laakiin hadda nasiib darro, dowladda federaalka haba yaraatee wax jixinjixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka ka mid yahay arrinta galmudug oo aada ogtihiin xaalkeeda, oo ay aad iyo aada maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aad iyo aad ayaan uga xunnaa. Intaasoo dhan dowladda federaalka ay wacyi diiday inay ka garowdo. Weliba mid ka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka labadoo baarlamaanka yaalin, kaa baarlamaanka ha yaaleene midkan doorashooyinka heshiiskii baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa la bediyey. Wax kaloo badan baa lagu daray, waxaa la geeyey xagga, waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado. Meesha waxaa ka socda wadatashi la-aan. Waxaa kaloo aad iyo aada looga hadlay maqaamka Muqdisho oo dad badan oo Soomaaliya ku nool yihiin wax xuquuqan aan lahayn, wax doorashaan aan lagu qaban, bal in wax uu loo sameeyo taasina dee waa wax ummaddoo dhanna u yaal, dadka reer Muqdishona gaar ahaan u yaal, in laga hadlo oo dhowr milyan oo qof ay xuquuq la-aan noqoto ama aysan doorasho gelin waa arrin fiican maaha. Marka arrinta intii kalena qoraal bay ku baxday, waad akhrisan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa degdegsannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad aan ugu buubaabinayaa inay fadhiga ka kacaan oo sidaan dalkii ugu dumay waana baaba-aya in wax laga qabto oo ummaddu isugu timaado, caqliga la isu geeyey ayaa loo baahay. Haddii caqli la waayo sidaan lagu sii socdo, dalku wuu dumayaa, qarannimadina way lumaysaa. Maanta waxaa ka fiican dhowr iyo sagaashanaadkii ayaa dalku ka fiicnaa oo ka nabad badnaa. Oo waad aragteen oo magaalada xaor baa cashuurtay waxaa qaadanaya shabaab, bakaalay ka qaataan cashuur, maxkamadaha ay wax u kala xukumaan xoor weynay ku yaalleen. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Dadka ayaa loo baahay arrinta inay ka dhiidhiyaan.